hadda barbarkayga waxa taagan Khadiir Qowdhamee oo kamida hawlwadeenada telefishinka CBA. Khadiir, maanta waxa uu ka qalin jabiyey jaamacadda New Generation isagoo heerka labaad ee shahaadada ka qaatay. Dareenkiisa farxadeed ayaanu maanta la qaybsanaynaa maadaama aan ka wada tirsanahay bahda telefishinka CBA. Khadiir, marka lagugu soo dhaweeyo bal farxaddaada maanta, bal maxay kaaga dhigan tahay? Xabiso, waxaan doonayaa halkan uga faa'iidaysto, aan baraarujiyo Soomaalidu waxay tiraahdaa hoos waliba hadal leh. Ruhaanti waxaad moodaa xatilaan 30 sanadood ku dhawaad oo geedigeena waxbarasho amaba waxayn iyo institutionada kala duwan waxbarashada ay dhismeeyeen in aanay weli isbedelin habdhaqanka qaabka xafladaha qalinjibinaha iyo madalaha loo qabanayo. Run ahaantii madalaha noocan oo kale waa madalo farxadeed oo waxbarasho oo aqooneed. Dadka lagu soo asuumayay iyo hadallada meesha laga jeedinayana waxaad marar badan arkaysaa inay kala duwan yihiin oo hadallo qabyaalad ku dhisan nactooyo iyo nacayb iyo kala fogaanshiyo bulshada dhexdeeda ah iyo kuwo guulwadaynaba ay ku dhisan yihiin. Dhan kale marka laga eego waxaan iyagana hadal halkani ka odhan lahaa dhiijiyada heesaha daaro munaasibadaha noocan oo kale ah ee aqoonta ku dhisan. Mar haddii aabad hees dhisishadaysaan hees mawduucani iyo madashani qushaysa sida, sababtoo ah halkani loogama baahna heeso loogu guulwadaynayo ambaba heeso loo tiriyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo heeso loo tiriyey inantiisa haybado. Waxaanu leenahay ku soo noqda saaxadda oo heeso iyo haddiiba aad shidaysaan kuwa mawduucan waafaqsan noo daara. Khadiir, ugu dambeyn, maadaama oo heerkaagii labaad ee jaamacadda aad maanta u dabaal degayso qalin bedelashadeedii, maxaad fariin u diri lahayd da' yarta waxbarashada jecel ee ku dhaqan deegaanada Soomaalida? Xamso, run ahaantii nin waxbarasho jecel in fariin loo diraba maaha, isaga si wadunba la leeyahay. Laakiin dadka ka agajiidaya si uun inuun u sameynayo caqabado iyagu u abuuraya ayaan halkani fariin uga fari lahaa. Waan odhan lahaa u hilooba qalinka qaata sidaad wax u baran lahaydeen marxalada kala duwan iyo munaasibada kala duwan aad wax ugu baran lahaydeen. Kolley, dareenkayga iyo shucuubtaydu maanta waa mid guuleed iyo mid farxadeed ayuunbay daaran tahay. waxaana kala mid ah 850 arday ee halkani maanta ku dhamaysanaya geedigooda waxbarasho ee kala duwan ee magaalooyinka kala duwan ee jaamacadda New Generation kusoo qaadanayeen, hadday tahay kuliyadaha kala duwan ee degree-ga iyo hadday tahay kuliyadaha kala duwan ee master-ta. Dareenkayga run ahaantii waa mid shucuub iyo farxad ku dhisan. Waxaanan u hambalyeynayaa runtii hambalyadu keligay ma aha ee waalidkay, asxaabtay iyo telefishinka CBA TV oo marar badan ii suurto geliyay inaan geedigan waxbarasho dhammaystirto. Isaga la'aantiina aan isleeyahay caqabado badan ayaad la kulmi lahayd. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee CBA TV aan ka wada hawlgalno iyagana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Macalimiinta iyo howlwadeenada jaamacadda ayaa iyagana si gaar ugu mahad celinaya. Run ahaantii dareenkaygu intaasi ayuunbu daaran yahay.